magaalada muqdisho waxa ay rabto dadkeeduna rabaan waa in la cadeeyo horta inaan soo dhaweyno in madaxweynuhu xayndaabkii siyaasadda uu furay qofka muwaadinkaana maanta uu xaq u leeyay inuu wax doorto lana doorto taas waa soo dhaweyneynaa soomaa dhaweyneyna mid labaad iyadoo ay nala joogto farxiye muumin oo ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waxay noo tahay farxad saaxiibadday canab waxaan nahay haweenka soomaaliyeed waxaan wax badan ugu jirna halgan in aan ka baxno doorasho dadban waxaan rabnay inaan ka baxno dadka inaan la kala faquuqin oo ummadda la simo waxaan rabnay inaan ka baxno magaaladan inay yeelato matalaad waxaa laysdul saaray maqaamka magaalada muqdisho iyo jiritaankii gobolka banaadir annagu waxaan ka mid nahay 18 gobol sida uu qabo dastuurka qodobka 79aad si siman inay dhammaan isteedyada ay golaha wakiilada ku yeeshaan aqalka sare wax matalaada miyaan leena maantay maalin walba soo noloo yeerin maayo madaxweynuhu wuxuu yidhi halays doorto warma doorasho diyaar ma unaha maayarkeenna ma dooranaynaa waxoogaa meesha horta wixii hadda la akhriyey waxba una iga baxay waxna waxaa moodaa xoogaa hagaldaacisaa ku jira oo loo baahan yahay inaan annagu kala kaleergarayno oo waxaan maqlayna waxyaabo badan annaga waxa aan rabno shacabka magaaladan ay rabaan waxay tahay horta dalka inay doorasho ka dhacdo inanala doorto annaguna aan doorano canshuur bixiyaal dulman maalin walbana ku qanca in madaxweynaha hadda maayarka ugu dambeeyo naloo soo magacaabo inaan santuuqinta u dhigno axsaabta galno doorano maayarkaan rabnaa horta annagu aan dooranaan rabnaa ee aan naloo soo doorin inaan helno matalaadna waan rabnaa maxaan uga bixi karnaa marka waxaan uga bixi karnaa xisbiyada inaan galno kow reer yabel waa ka baxnay afduub siyaasadeed soomaaliya 20 million 30 million ayaa waxaa la rabaa 8 qofood inay masiirkooda ka taliyaan anaa talinaayo anaa soo xulanaayo wuxuu rabaa marka darawalkiisa iyo xaaskiisa seedigiisa iyo sodigiisa inay ergada u ku darto kadibna ay u codeeyaan ma cadaaladakaas annagu waxaan rabnaa guddoomiye madaalo isku kalsoon qofkii la tartamaa inuu bartaan soo istaago bulshada wuxuu ka kasbadana lagu doorto wabillaahi towfiiq kaasaan horta rabnaa qodobka kale ee aan rabno magaaladan maxay rabtaa horta cabdi maxamed waa kaaga mahad celinayaa dhowr doorashaa naloo keenay annagu waa naqaan waxaan rabno waana naqaan meeshaan ujeedno waxa aan rabnaa dowlad goboleed state ah ka madax bannaan dowladda federaalka soomaa waxaan rabnaa inaan wax doorano oo nala doorto waxaan rabnaa inaan marti gelino caasimaddii nahay ku taallo gobolkan magaaladan caasimadda ma annaga ka dhigna horta annaga ma dooran laakiin hadda caasimaddii ummadda soomaaliyeedna hadda sidaan u haynayna inaan u hayno isteydaan rabnaa annagu golaha wakiilada gobolka banaadir in layidhaha duqi degmadaa talinaayo gobolkiina golo wakiilla ma leh ma yeelaynaa waa dulmi horta taas ka digtoonaada gobolku waa inuu yeesho wakiilo ama aqalka sare 54 qofood oo joogto fanti shuruuf fil arli in la dhaho la kala fasado ay ka huleelaan qof walbana gobolku ka yimid uu aado ama inaan ku yeelano matalaad inaan ku yeelano waa maanta marka mudan guddoomiye ilaahay wuxuu kugu simay waxaan maqli jiray indhihii dhimo waaye gel dhalaayeen waa ku tusaan waxaan joognaa maantay gobolkii banaadir dadkii oo hadlaaya dhaqankii culummadii haweenkii bulshada rayidka baahiyaha gaarka dhallinyaradii ogaada maantay waxaan awoodnaa wiilka yaraayo hargeysa ka tartamay wuxuu yidhi codkayga kaasaan wuxuu yidhi muusow kaasaan kaaga shaqaysan doonaa anu waxaan rabaa rag badan inaan dhahno walle kanan codkaasaan idinkaga shaqaysanaynaa war codkiina maala oo diida wax duumiga ah oo aan dooranno dalka waa xor dadkuna doorashay rabaan dalka waa la xoreeyey dadku doorashay rabaan dalka waa la xoreeyey dadku doorashay rabaan saa soomaa guddoomiye waxaan rabnaay adiga iyo guddoomiyebahayo santuuqyada halkaan in la dhigo cidda idinla tartamaysana inoo timaado qof walbow geedkaa beerata mirihiisaadun guran doontaa ka badan miya madaxweynahana waxaan rabnaa inaan u sheegno mucaaradkana fariin inaanu dirnoon dhahno waa soo xukunteen dalka ogolaada doorashada aniga jufada ama beesha aan ka dhashay ergana ma leh mana lay doorto ma codeeyo laymana doorto dee waxaan galayaa marka xisbiga madaxweyne xasan shiiqoole
والدورنا وحنا دور حسابنا كبير يمكن يدي لا يندورنا ساسوا أنا اللي ما كي واشق شريف أسوا اللي ما لي هذا نرجذي سكوم يجرينه ما ندور لكن مرة ما أنتي مستر شق شريف ما دحوينه يقول ولكن يا أنا جينا وذا ترتنا ربنا ورا شق شريف دور شو ده قلوب هل كان أنا سكوني ما أدمه ارجذنا أنا وذا كيف سلم ما ده هاي حسبي وجله حسبي أجله ده أنا إسكجفنا سيدي سيدي واركي سيا كمان قرن أن كبا أنت سيبنو أيام السنة إنا ملحوينا ربنا وحن ديلنا متكن أن ندرن وحن دورنا إنا مايرك مقالة أوران لكن قلها الشعب كوحن ربنا إنا نشجنو هي أقل كسرة معلم والبو ديكسي كرسن أو دشين أنت لسارة لقى كرة لقى قرنا فدرة لدم قشيد ماذا حاجة كركي سبدر كأنك عنوى مقالة كرنا نوسو دجية إذن كانوا عنا أن وضع عنو أنا هنا للدارتة إذن كانوا للدارتة مركو قدوة مية أنا قعد كنا لقى قاعدة وأن ربنا وحيتا قبل كبنادي روحوا الربا بلشدان أي ربتا أولاد العاصمة وحي ربا وليبا إن أي هلام استيد عاصمة دو كتالو قول الوكيلان وباهنا أقل كسرين أن كمين نغنان وباهنا هدي أقل كسرين أن وكيلو كويا لوينو أقل كسرين إسكبحو قفوا البوحة كاشو فدرالك هلاقي هلا أنا قلنا يالي مين مثل هذا الآن ما يركب وكيل هذا الدور اللي هاي لو بعين ساس متى ما سمع قاضبك تدبعتني سجالات فرحية ما سو سحمة تدبعتني لب قاضبك تدبعتني لبعد فرقوين كي سا اي اي باي تأويح الربا هلا ده وحو قرايا أقل كسرة وإن سدودي تمنك قبل سيسي من لو بسوغلو marka ama qodobka 72aad hal la tuuro aqalka sarana ardaydi macallimiinta hal la fasaxo ama aan kamid noqono culimada caawe sheekh Cali Wajisal wuu joogaa anuu hadalkay waa maaragtay dheereynaayo haweenka Soomaaliyeed marka uu soo jeesto anagu reerna waa u dhaxnay reerna waa ka dhalan codna looma ogola lacag walba gabar walba isku dayo waa ku soo bixi weyna dhaqaale ka dhaqaale badan ka hub badan gabdhow santuuq aan ku kalsoonaano wiilashan aan la tartano saas ma tahay قبيل كوا أغاني رير ربل مر رير ربل يا قبر متلايسا هذا ميلا وحول أمريكان سوقلاي مرايكن كا قبر دور لا دي قبر للرب بس أنتو خلا دي إن قبر لنا حمر عارك تين وما هسنتين أنت عسا وقبح سنة كوا حكا هرا إن كير أفر بلون ماي بنك ليميتد يا شركة ماستر كارلوس كاشن عيا وحي إدين دافورين ولا لص عندنا مدة أفر بلون تاسو كبلا بنتونتا بيش سجالات كنا إك بيش الله بيتونات السنة الله وده كنا أفر لاتا أنت لو جود جور مدة داس مع ميش يلو حي هلي دونات أو على مرينا كل دبل سيدا كارر العقل عن إيه أو أنسين دون أرضي ذا إذا تكلوا بي أي ذي ذا خيمة لميس يلعك علين أد هلي دونتو مركة أد كدو كاميسته إثيوبيان إيرلاين تركيش إيرلاين يوديمي علي بابا بوكين دوت كوم أديغو استعمالية ماي باقي ماستر كارد